ururka tamarta cagaaran ee Soomaaliyeed ee loo yaqaan Somali Green Energy Association oo kaashanaya wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha dawladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabteen kulankii ugu horeeyay ee gudiga tamarta Mareykanka ka baxsan kadib wada tashiyo sanado soo socday oo ay la lahaayeen daneeyayaasha tamarta cagaaran ee Soomaaliya shirka inta uu socday waxyaabaha ugu muhiimsan ee diirada lagu saaray waxaa ka mid ah sidii wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha dawladda federaalka Soomaaliya ay u hoggaamin lahayd ka faa'iideysiga tamarta cagaaran iyo in gudiga uu sameeyo qorshe sanadeed lagu howlgalayo waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa hay'adaha kale wada shaqeynta kala dhaxeeyso gudoomiyaha dawladda tamarta cagaaran Abshir Maxamed Injineer Soofe ayaa sharaxay ujeedooyinka ay ka leeyihiin tamarta cagaaran ee shaqo hore u soo socotay muddo hal sano ah looguna talagalay in lagu istaajiyo committee lagu magacaabo Somali Off-Grid Committee. Muxuu yahay Somali Off-Grid Committee? Waa committee ka shaqayn doona kor u qaadidda iyo tayaynta tamarta la cusboonaysiin karo marka loo eego wixii ka baxsan korontada caadiga ah ama utility-ga magaalooyinka ama haddii la ku reeyo degmooyin ka jirta si markaas loo helo objective-ka ah Sustainable Development Goal number 7. Maxamed Cilmi Guure madax kormeerka iyo qiimeynta ee wasaaradda beeraha Kamaal Saadiq agaasimaha qorsheynta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay ayaa aragtidooda ka dhiibtay muhiimadda barnaamijkan uu u leeyahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed runtii waxaan aad ugu faraxsanahay Triple B waa maqli jiray laakiin maanta isagoo practical aan dhex fadhiya public private partnership waan maqli jiray keliya laakiin Soomaaliya maanta igu horeysa maanta kolley waa kulankiisii ugu horeeyay laakiin kulamaa jiray oo doodo ahaa laakiin markuu maanta kulankiisii official ka noqdo kulamada xiga in ay qorshayaal yeeshaan ajendaha looga hadlayo off-grid sectorka wadanka sida lagu horumarin karo in la iska wareysto dadka baadiyaha ku nool oo aan haysanin macnaha aan magaalooyinka ku nooleen aan haysanin affordable electricity aan haysan sida lagu gaarsiin karay waa gudigii u doodi lahaa runtii waxaan isleeyahay waa committee loo baahnaa xilligiisana yimid Injineer Cabdifataax Abshir Ibraahim agaasimaha waaxda tamarta ee wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha dawladda Soomaaliya ayaa ka hadlay ahamiyadda uu leeyahay qorshahan iyo dadaalka wasaaraddu ay ku doonayso inay ku hoggaamiso waxa waaye committee-gan committee oo shaqadiisa sanadkii hore uu soo bilowday ayuu ahay oo loogu talagalay in awareness-ka awareness creation aan ugu sameyno off-grid sector-ka maadaama off-grid sector-ka aan ognahay off-grid sector caqabadihii iska tiri badan yihiin opportunity-ga at the same time uu leeyahay tan kalena dadka oo loo adeegaa inay yihiin dad oo aad u dhimrin u baahan ana affordability weyn aad ugu yaryahay ana waxa waaye ana korant gaarsiinteedana ay kambaniyada inta badidoodana aysan markano aysan ka arkin opportunity oo lacag ay ka samayn karaan laakiin in loo baahan yahay as a community inuu markano waxa waaye shirkadihii dowladdii iyo other stakeholders koodan inay iskala shaqeeyaan qaabkii